دكتور محفوظ عبدي عبد الله يوكم مدى سراكيش وسارد عافماتك وما تاري التيفي كلها اللي مقالد هرقيسا يا مدحونها الصومالنا المضانة موسى بيحي عبدي وقوم هذ عليا وسيرك ومقعابي وسارد عافماتك كاسو كنت المميئن وسارد ومقعابي الشخصي اهل اوه عافماتك عصيد وكرا دكتور محفوظ وحا وسيرك هري وسارد عافماتك دكتور سليبان عيسى احمد كار حقلتوسي كنت المامي مدور مهيما كاسو قاطي عافماتك دالك waxaan kaloon hambalyeynayaa go'aanka uu ku gartay inuu magacaabo wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka professor Hassan Ismaaciil Yusuf wuxuu ahaaniga macallinkayga jaamacadda isla markaana wuxuu ahaa dhaqtar aan soo wada shaqeynay farabadan isla markaana wuxuu ahaa hagaayaga nolosha ka dhaqaatiir ahaan waana dhaqaatiirtu u horeysay ee Soomaali u soo baxda aad baan u soo dhaweynaynaa aad baan ugu faraxsanahay وأنا مر لبعض كي وسير عافمان نقدر وحنا نكون رجوي النهاي مركي هرب ميل في عنب عافمات جالسية إما كانين وكروس في قاضي طونه مركاو آديات بنو هم بلين يا وسير كعافمات كا حسن إسماعيل يوسف حنا هنون دختر فانسن سياسة ديو سيستم كسو ماريلان وسير حقلة توسية آديات بنو هم بلين يا فائدة الوطن كوفر فرديو إن وحيابها كله مهمة الوطن كله هو فانسنه لكن يدو تاسي هادنا ترتاح وسير كعافمات rohanti wasiirka waqtigu ahaa wasiirka caafimaadka xagga toosiye wax fiican buu qabtay in xarumo farabadan oo caafimaad oo farabadan waa la sameeyay laakiin si xagga nidaamka iyo maamulka wasaaradda caafimaadka waxaan ku yar dhaliilaya hal shay oo ahayd in aan tootir wax dhaqaatiir ah oo wasaaradda dhex jooga aanay jirin ugu dambeyntii dr maxfuud waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi xildiid in uu samaysto la taliye caafimaad maadaama caafimaadka uu yahay mudnaanta koowaad ee ummaddan waxaana ka mid ah hadalladiisii caafimaadka waddanka hal anigu waxaan aaminsanahay saddex shay baa lagu horumarin karaa waxaa lagu horumarin karaa kow iyadoo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi uu kow horta caafimaadka uu iftiinsanaado imaka markaad caalamka daawanayso obama oo hadlaya ama madaxweyne waddan kale oo hadlaya waxaad moodaysaa markuu arrimaha caafimaad ka sheekeynayo waa niyo ma dhakhtar isnacayba ayaad odhanaysaa arrimahan caafimaadka yacni sida uu garanayo taana waxa keenaysa wuxuu xushaa madaxweynaha waddankaasi cid aad iyo aad khabiir u ah oo cadaalad ah oo garanaysa caafimaadka waddanka iyo halka uu marayo tusaale ahaan wasiirkii caafimaadku ama shaqaalihii caafimaadku waxaan ahayn caafimaad iyo run ah ayuu sheegi karaa madaxweynaha sidii dhici jirtay imanka waxaad arkaysaa madaxweynahii waddanka wuxuu tagayaa boorama burco gobol soomaaliland ka mid kuu doonaba haade waxaa dhacaysa in maalintaa loogu sheego caafimaadka meel aanu marayn markaanu waxaan kow horta madaxweynuhu inuu u iftiinsanaado oo ay u kala horreeyaan qodobada muhiimka ah haddii maanta lagu dalwoqown mashiinkii keliya iyadoo aynu u dhimanayno macaan iyo dhiikar iyo oof iyo tb waxa weeyaan waxba ma jirayaan markaanu waxaan aaminsanahay kow horta madaxweynuhu inuu xusho qof dhakhtar ah oo mas-uul ah oo waddankana daacad u isla markaana awooddii iyo aqoontii ku jirto oo kala taliya arrimaha caafimaadku halkay marayaan waxaana rajaynayaa madaxweynuhu inuu positionkaa samayn doono madaxweynayaashii horumay lahayn laakiinse inuu samaysto la taliya caafimaad oo u sheega sistamkii caafimaadka iyo caafimaadkii waddanku hal marayo muuse biixi waa madaxweynahan aad ugu hanweynahay bulshada oo dhan hadday tahay caafimaad hadday tahay waxbarasho hadday tahay arrimo bulsho uu gaarsiin doono waddanku halkay ahayd laakiinse waxaan anu tale u soo jeedinayaa inuu boosishadada noocaas dad uu weydiin karo waa niyo caafimaadkii halkaybuu marayaa ma sax baa ilan qofkii shaqadaad u dirsatay mar walba wuxuu ku odhan karaa meeshii u fiicnayd buu marayaa adigiina haddaanad fahansanayn waa maxamed bashiir nuur greeg ariel tv hargeysa